دقن عمر داهر دقن ميراش وحا لغو حراي ميت كميدا حبشية دا مقالة دا هرقيشا كدب مركا يقوري قهردي دا كوشا راحتي عالان كدولة دا فدرالكا صوماليا ليح بلوت كدب حرية دا دي اي ديبو هشاي وحاي تمي داي مقالة دا بور ميا حرونتا قبل كاودل واي دقن دالا شاهان كسوچي دو وحو يدور عرور رداشاي وكون وليد مقالة دا هرقيشا مناسبة قروح بدن وهنان كيدا دعيتان شملقا يما موسل اللوسو أبابلي أيا لوغو قبتي مقالة بورما تاسي وچيد كي قدارن تهي إسلام مركاسينا لغو موچيني ين لقرب تاغن يحي وغهرين وحال كاسي مناسبة داي بفلا إسلام مركاسينا هدالي دا داها كاقاضي داقن عمر داهر داقن ميراش وكما حد نقدشي دا لوغ قرب تاغن يحي لي ما قياسي كرا والاح فرحد دا إذا dadan jeclahay ba meesha wajiin qurux badan ba meesha iga muuqda dadan jeclahay family-geyga asxaab ehel wallahi alhamdulillah wama santin damantin leeba mahadle maanta dalkayga joogo xurriyada haysta alhamdulillah farxad wax walba iyagan ku iloobaya dadkii maamuusina waxa leeyahay oo ku maasantisay maamusteen ee xafladeeda igu soo maxaydanay farxadeed uga talseen intaa kadib waxa iyaguna geestooda hadallada ka daba qaatay bulshadii kala duwaneed ee kala soo qayb galay munaasabadda iyaguna muujiyay inay garab taagan yihiin degan miiraash daahir kalgacayl way baanu qabnaa waxaan meesha u imanay iyadaana aad u jecelahay goori ayaan garabkeygan taaganahay raalli baan ka nahay halkaa waxna kalena waa kalgacayl aan u qabna degan cumar dhibaatadii soo martay ayaan doonaynaa inay ilowdo dhibaato ayay soo martay dhibaatadii aan ilow siinaan rabnaa rag iyo dumarna waan garab taaganahay waana ku garab taaganahay xabiibti walaalaha walaasha walaalaha kugu qanacsan baana kugu faraxsan aadna waan kugu ducaynaynaa insha allah ilaahay ta kaa dhigo tu taaba gasho insha allah wixii ku soo maray inaad iska ilowdo waxaan leenahay walaashay degan wixii dhib ku soo maray bay ka maydho waan ku garab taaganahay farxaddaada waa farxaddayada waxaan ku leenahay cimri dheer baan ku rajaynaynaa wax kastaana way dhacaana waa la iloobaa halkaa waxaana keentay kalgacaylkaaga iyo wanaagaaga inaan u nimaadno imigana khayr badan baa kuu rajaynanaa iyo badan baa kuu dambeeya habar yar aad baan kuu salaaminaa dhammaan dadka oo dhan oo wada salaamaya sida u dhayidiin ilaahay baa mahadle degan cumar daahir nala kulansiiyey habeenkaa caawayadoo caafimaadkeedii taam yahay ilaahay baa mahadle kale wax qadar un baana dhacay caawana waxa ku faraxsanahay anigoo garab jooga inantaan adada ahaa ama habartaan ahaa ilaahay baa mahadle kale walaashay degan miiraas baan ugu mahad celinayaa walaal waxaan leeyahay waa yaargoon in kuugu filan ba soo aragtay booramood waddankaagii joogna alxamdulilah rabbil caalamiin ilaahay baa mahadle walaashay macaaniyey waxaan ku yidhi gobolkaagii aad oo nabada wixii hore wixii ku soo maray kamaydhaan leeyahay walaashay walaashaynu aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaan wejigeeda arko iyadna alxamdulilah meeshii walaashana qaaliga ah ee weliba dhiiggii raganimo ku jiri lahaa rag ku jiri lahaa iyadoo dumara uu ku jiro waxaan salaamayaa walaashay degan oo ka soo baxday xabsi hargeysaha waxaan ku leeyahay walaashay si walba uun ku garab taaganahay dhib iyo dheefa insha allah khayr ban mar kasta aan ku garab taaganaynaa adeer dhib iyo dheefa aan kula qaybsanaynaa suxufi cishqi magaalada buurame ee xarunta gobolka udal